وهكذا صاحبيال سودة وادا ملكستو وادا دونك كتشوكتان سومالان وحاي مركيو غوري سيفا فاهين كبحسي إنكو حاها كدقال لما سوماليا أي سوغلين مغالد الله سعانود هره أي سومالان وشاكتاي بلس مركيو غوري سيو سارد عمورها قودها أي سومالان وحاي فاهين كبحيدن سادات كاسي ميلاها أي كسوغلين ورسحافداد حاتن كسو بحي وزارد عمورها قودها أي سومالان أي أرن كاسي لغو شاكي iyadoo warsaxaafadeedka wasaaradda amuraha gudaha si rasmi ah tan loogu baahiyay warbaahinta waxa lagu yiri xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay mar labaad u cadeynaysaa shacabkeeda iyo beesha caalamkaba sida joogtada ah ee kooxaha argagixisadaahi ay ugu soo qulqulayaan magaalada Laascaanood sida ay hore u cadeysay wasaaradda amuraha gudaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland taasoo ahayd in magaalada Laascaanood ay soo galeen in ka badan 600 oo ka tirsan kooxda kooxaha argagixisada wixii ka dambeeyay 25kii bishii August ayaa lagu yiri qoraalkaasi ka soo baxay wasaaradda amuraha gudaha ee Soomaaliland haddaba wasaaradda amuraha guduhu waxay maanta bulshada u cadeynaysaa iyo caalamkaba meelaha ay ka soo galeen magaalada Laascaanood kooxaha argagixisada kuwaas oo hadafkoodu yahay inay khalkhal galiyaan xasiloonida geeska Afrika number 1 waxa lagu yiri kooxaar gagaxsada ay soo gaareen magaalada Laascaanood iyo Buuhoole waxa ay ka soo degeen buuraha silsiladda Golis gaar ahaan buuraha ku xiran maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda amuraha gudaha kuwaas oo lagu magacaabo baa lagu yiri Galgala waana meelaha ay ku xoogan yihiin kooxaha AS iyo kooxda kale iyaduna argagixisada ah sida lagu sheegay qoraalka number 2 waxa lagu sheegay qaybta labaad ee ka tirsan kooxaha argagixisada ee soo gaaray Laascaanood waxay ka soo guureen gobolada dhexe ee Soomaaliya sida Shabeellada Hoose Shabeellada Dhexe iyo meelo kale oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya kuwaas oo qaarkood lagu soo jabiyay dagaalka ka socda Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda amuraha gudaha ee Soomaaliland صدح قيبت صدحات واه كوا ugu badan ayaa ka soo baxay xariir tababar oo uu leeyahay Cabdi Madobe oo ah wakiilka kooxda AS ee Buuhoole sida lagu sheegay qoraalka xariirahan tababar ayaa ku yaala deegaanka Horufadhi oo ka tirsan Buuhoole iyo deegaanka Shululux halkaas oo Cabdi Madobe uu ku soo tababaray boqolaal dhalinyaro ah oo uu ka dhaadhiciyay fakarka xagjirnimada ah ee kooxda AS sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda amuraha gudaha ee Soomaaliland Cabdi Madobe ay wasaaradda amuraha gudaha Soomaaliland ku tilmaamtay wakiilka kooxda AS ee deegaanada Buuhoole iyo Laascaanood waxaana uu ka mid ahaan jiray baa lagu yiri ilaalada gaarka ah ee hoggaamiyihii ururka AS Aadan Xaashi Ciiro waxaana uu ku dhaawacmay Cabdi Madobe dagaaladii Muqdisho ka dhacay kuwaas oo u dhaxeeyay kooxdii maxaakiimta Islaamiga ahayd iyo hoggaamiye kooxdii Muqdisho Cabdi Madobe iyo kooxaha kale ee argagixisada ayaa lagu yiri qoraalka ayaa wada qorshayaal dagaal oo ka dhana guud ahaan xasiloonida geeska Afrika xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay qaadaysaa ayaa lagu yiri qoraalka talaabooyin dawladnimo oo lagu xaqiijinayo amniga shacabka Laascaanood iyo Buuhoole kuwaas oo ay ku soo duuleen kooxaha argagixisada huwanta iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya waxaana xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland soo afjaraysaa duulaanka lagu soo qaaday xuduudaheeda iyo shacabkeeda Cabdullaahi Axmed Caashe agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee wasaaradda amuraha gudaha ayaa ku saxiixnaa qoraalkani oo haatan ka soo baxay saaxiibayaal wasaaradda amuraha gudaha ee Soomaaliland isla markaana daqiiqadihii ugu horeeyay aan halkan idinkaga akhriyo wasaaradda amuraha guduhuna ay si rasmi ah u soo saartay haddaba wixii la xiriira macluumaadka degdega ah ee la xiriira hadalka Soomaaliland iyo qoraalada ay ka soo saarayso xaaladii ugu dambeeyay gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda ee la xiriira xisada halkaasi kaaloosan waxaad si toos ah ugala socon kartaan mar walbanaad ka daalacan kartaan Seeka Media.